maanta gabadheydii waa inaan hadduu ilaahay ku idmahayo gabadhay saaxiibtay ahayd yaa amaan anigu odagayga naca haddaan marsado marsa ma saasaan u heehay waxaan leeyahay hooyo marso ilmaha shanshan aad u dhalay shanshan laakiin gabadheedu waa gabar wadaadeh inay wax kale iga aamintaan ka cabsa ha aaminta hadayr aamini may gabadheedu waa ay jecesh waxaan leeyahay hooyo macaan waxaan kuu keenay hadiyad shiiqaa qur-aanku ugu soo akhriyay ma yidhaahda haddaan idhaa shiiqaa qur-aanku ugu soo akhri ama istira hooyada wax kale iyo faalishoog iyo waxaasay sameeyey waaba sameeyaanaaba oginaa sameeyey inay ogaato sama rabee waxaan idhaahdaa gabadheydu talo yaa waxaan ku idhaahdaa waxaan leeyahay hooyo shiiqii qur-aanka kuu soo dhigay oo macalinkaada ahay oo kutaabada kusoo baray wuxuu igu yidhi gabadhii ma dhasha inta maalin dhaweeto waddada isku aragnay wuu iga kaa wareystay hooyo ma dhasha gabadhii mayaan ku yiri hooyo ma dhalino waa saasoo inta uga sheekeeya taariikhdaadii oo wuxuu igu yidhi gabadha iga duca qaado yii iga duca qaad si haddaan rabo macalinkan beenkanaba aniga danaan le ulajeedaale ninka gabadhaani wiilkan inay ka tagta keliyahaan rabaa oo furo ee ninkale inta guursata ay shanshan u dhashaan rabaa aniga oo awlaadaan rabaa waxa u sheegaa ninka laag fadhi waxaan leeyahay hooyo saasoo yii gabadha iga duca qaad aan qur-aan u akhriye anigana maantaan aaday ilaa maanta geedkaanaan baska ka dooray xaggeed aaday leedaa xaggaa ka keentay anigana maantaan aaday xoogaa $100 aan u geeyoon jeebka usoo geliyay asagana geedaanu qur-aanku hooyo xaytartaan leh waaba iska moogeysiya xaytarta asagaa ii soo dhiibaan leh asaga hooyo wuxuu yidhi aan leh hooyo ma ugeey gabadhii ugeey macalim gabadheeda ardayda aheyd ugeeyo ha marsato ee hooyo macatara aan leh xaytarta waa isku moogeysiiha ugeeya uu yidhi ha marsato shanshan ee u dhalay anigana hooyo waa idiin duceeya ahaan leh anaa aqaan shaqadeed ha imaato ha darta ha imaato anaa u sheegaya fartan ka saara xal kale ma lahan hooyo ma timid hooyo waxaan aaday meelaan aaday adigu iyo warda saata hooyo ma joogino arrinaan maalin dhaweeto kaa qariyay aad jirtaa mayoy kaama qarin rabine xilligeedaan rabay inaan kuu sheego xilligeediina hadda waa maanta waa la taagan yahay wax kasta xilligay leeyihin hooyo soo moogixilligeediya hadda maanta la gaaray hooyo maalin dhaweetanoo meeshaas qoraxda ulugu baxsaa aan waxaan arkay macalinkaadii kutaabadiiyo qur-aanka kusoo baray diinka kusoo baray may hooyo maalinaan marti qaadeynaa insha allah oo noo imaahamay hooyo lambaro badan aan ka hayaahe marka wuxuu igu yiri meeshaan tu isku warwareysano kaa weydiiyayo anigana waxaan ku yiri waa ay fiican taho gabadhi gadaashaa hadda waa tadogeeda la guursaday wuxuu igu yiri ilmo ma dhasho igu yiri haa waxaan ku yiri hooyo maya ilmo ma dhalino gabadhiigu ay joogtaa weli shan sane ninkii isqabaan hadda macalino waxaan rabnaa inta noo timaado inaad gabadhii qur-aan ii saartidaan rabaan wal guriga iigu tuftay marka wuxuu igu yiri waa idiin maaha mar idiin maaha jaaniska igu yaro ilmo kalaan hadda soo kacaaho yiri marka waxaa sameeyey inuu igu yidhi gabadha iiga duca qaad berigiina waa taageedo sooriya badan lama siin iga duca qaad iga duca qaad igu yihi anna wiilku kula dhasho walaalkaa yahay waato maadaweeta lacagtaa shirkada dhalle iiga soo qaadayda isii ii keentay ii soo diraayay ana halkaana inta balow hee hawsaakaan $100 lacag hooyo farta ka soo saaraaan ku yiri oo gabadha iigu duceeyo quraama iigu akhriyo hadda gurigan imaawo iigu tufaa ku yiri marka markii oo inta qur-aan akhriyey oo hooyo alaaba uu ii soo dhiiba alaab oo iigu kaa soo dhiiba maashaan maxay tartaa hooyo bal fiir hooyo xaal yidhaatan macadarkii shaqfalahaasaas loo marmasaaya may hooyo ma weligay maare asagaa igu yidhi ayadaa taqaane ugeey hooyo bahashi malakala fujaaye hooyo si loo kala fujiyaanaba oqool waa arkay midda markaa meelaha aadeed marsatid waa soo maaha hooyo wuxuu igu yidhi ugeey insha allah qur-aan nacwada saasaan kadi hoos ugu soo akhraahe ha marsato igu yii ninkeeda mar alla markuu saas albaabka uga soo galo muruqa isku sido igu yidhi ha marsato marka ha marsatada anigu waxaan qabaya hooyo cadaraan umaleyhaya cadar maaha waa libis
aqliga ugu taqaan iftin baxaa la igu yira waa iska qaxweysaa waxaan ku yiri macalinkaadi oo macalinkaana waa saaka iga dal ha inay aragtaa iyo darninay aragto macalinka inay aragto aa ii daran macalinkii aan ku yiri macalinka quraanka ugu soo aqriyo hadda iyadana macalinkeedu ay jeceshahay gabadheedu waa baari waa waxaan ku yiri macalinka quraanka ugu soo aqriyayo ilmaa dhaldhalaydiin oo kaal arag hadday waa iska ilma jecesha waa qofka shanta sano la qabo ilma dhaline waa iska ilma jecesha haa marka saasaan ku yiri marka sidii intay waa iga qaadatay haa waa iga qaad lacagtu na waa aan keenaa lacagta anigu weligeen lacag kugu jara jiray waa aan keenaa lacagta haa waa aan keenaa hay abaa yaraan kuu soo diraa insha allah iyadan ka qaada hadeere sheekh adigu soo igama qancino lacag ma siin adigu anaa kuu soo diraa ayi abaay macaan haye ayi insha allah khayr allah ku siira lacagay ka fakiri anaa kugu dhoobaa dhaxday labadaan isfuraan abaalmarin aanba sii abaalmarin aanba sii hadday labadooda isfuraan alxamdulillah baraan qaxbadeeda iska cabo.